soo dhawaada warka duurnimo ee canasida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saarka meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ay fadeexad kusoo baxday madaxweyne farmaajo isla markaasina saraakiishii ka ag dhawaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre weli lagu daba jiro isla markaasina la beegsanayo taliyihii ciidamada danab oo xabsiga la dhigay iyo khayre oo sabab u noqday arrintaasi maadaama qaraabo dhow uu leeyahay warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya muddo bil ah ku dhowaad uu ku xiran yahay taliyihii ciidamada kumandooska soomaaliyeed ee danab gaashaandhe ismaaciil cabdi maalik maalin taliyaha ciidamada danab ayaa ka hor inta aan xabsiga la dhigin lagu sameeyey shaqo joojin waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey lagu xabisay xarunta wasaaradda gaashaandhigga uu ku xiran yahay muddo ku dhow hal bil sida aan xogta ku helayno taliyaha ayaa sababta shaqo joojinta loogu sameeyey loona xiray loo sababeeyey inuu qaraabo dhow leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo sidoo kale mar u soo noqday taliyaha ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha gaarka madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa la sheegay in uu wax ka og yahay shaqo joojinta iyo xariga loo geystay taliyihii ciidamada danab gaashaanle ismaaciil oo ahaa sargaal aad u firfircoon oo wax badan ka bedelay ciidamada danab intii uu taliyaha u ahaa waxaa sidoo kale socda qorsho taliyaha danab loogu dhigayo nin ka mid ah baradakoolka madaxweyne farmaajo oo dhowaan laga dhigay taliyaha qaybta sirdoonka militariga soomaaliya kadib markii xilkaasi sidoo kale loogu qaaday sargaal ku heyb ah ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre dadkii aad u dhowaa una badnaa kuwa ku heybta ay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ayaa laga soo eriyey inta badan xafiiska ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya waxaana sidoo kale xilal ka qaadis hadda wajahaya xubno kale oo aad ugu dhow khayre isla markaasina tayo fiican ku leh ciidamada xoogga dalka soomaaliya amar ka soo baxay madaxdooyada soomaaliya ayaa dhowaan xilalka looga qaaday saraakiil iyo taliyaal ka tirsan ciidamada militariga soomaaliya kuwaa oo looga shakiyey in aysan daacad u ahayn filla soomaaliya qabiil ahaan kasoo jeeda beesha hawiye dowladda maraykanka ayaa horey si adag ugu carootay shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha ciidamada danab uu maraykanku taageero waxaana war ka soo baxay maraykanka lagu sheegay in taliska militariga wadaan nin jecleysi iyo nidaam usuq maasu qabiil ah islamarkaasina madaxdooyada ku eedeysay si kastaba ha ahaatee ciidamada kumandooska ee danab waxaa tababara ama mishaar joogta ah siiya ciidamada maraykanka islamarkaasina si joogta ah ula shaqeeya hase ahaatee markii ninkani qaraabada la ah ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ay shaqo joojin ku samaysay filla soomaaliya maraykanka aad u carooday isla markaasna la kulmay madaxweyne farmaajo una sheegay in ay daayaan musuq maasuqa iyo nin jecleysiga iyo qabiilka ay kala faquuqayaan darabna ay xoogan yihiin isla markaasna aysan kala furfurin filla soomaaliya dhinaca kale jadwalka doorashooyinka 2020-2021 oo lasoo saaray shirkii xarunta filla soomaaliya ugu socday madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu go-aamiyey jadwalka doorashada dalka ka dhacaysa jadwalka ayaa qeexaya in hanaanka doorashada si rasmi ah loo galo 10-ka bisha Oktoobar iyada oo ilaa 20-ka bisha Oktoobar lasoo magacaabi doono labada guddi ee doorasho ee heer federaal iyo heer gobol 20-ka ilaa 1-ka iyo 3-ka Oktoobar ayaa loo asdeeyey in la dhiso lana tababaro guddiga doorashada bisha Novembar 1-ka ilaa 3-keeda ayaa waxaa lagu soo gebagabayn doonaa soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada iyo goobaha codbixinta doorashada ugu horeysa ayaa dhacaysa 1-da Diseembar 2020 waxayna socon doontaa ilaa 10-ka xilligaasi oo lasoo dooran doono aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxaa kadib xigi doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhacaysa inta u dhexaysa 10-ka ilaa 27-da Diseembar ugu dambeyntii doorashada guddoonka labada aqal ayaa dhacaysa 1-da Janaayo halka doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 8-da Febraayo 2020 haddii jadwalka sidiisa uu hirgalo madaxweyne farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda federaalk soomaaliya ee aan hal maalin ku darsan muddo xileedkiisa inkastoo oo muddo lagu eedeeyey damac muddo kororsi ah hase ahaatee haddii uu ka dhabeeyo ballantaasi uu hal maalin uu ku darsanin wuxuu noqon doonaa madaxweyne farmaajo qodobadii uu ballan qaaday oo si toosa u fuliyey qodobkii ugu horreeyey xog xasaasiya muudey iyo xildhibaano isbahaysi la ah oo wada qorsho ka dhan ah ra-iisul wasaaraha cusub isla markaasina ballan qaaday haddii ra-iisul wasaare roble saaxiibadiisa uu wasiiro ka dhigi waayo isla markaasina uu hor istaagi doono ama muushin oo ka keeni doono ansixinta wasiirada cusub guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muude iyo xildhibaano kale ayaa wada qorsho ka dhan ahay xukuumadda cusub uu soo dhisayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo dhowaan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka federaalk soomaaliya
gudoomiye cabdiweli ibraahim muudey oo ka caraysan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray muqdisho ayaa hadda raajicinaya inuu saameyn iyo xubno muhiim ah ku yeesho xukuumadda cusub ee lasoo wado, waxaana qorshahan la wado xildhibaano fara badan oo ku fikir ahay. Sida xogta aan helnay ay sheegayso, gudoomiye muudey ayaa damacsan inuu xubno muhiim ahay ka helo xukuumadda cusub, kuwaas oo sida wararka ay sheegayaan kala qaybsadeen xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada la safan cabdiweli ibraahim muudey ayaa la sheegayaa inay rabaan xilal sare inay ka qabtaan xukuumadda lasoo dhisayo, kuwaas oo haddii laga dhaga furaysto dalabkooda caqabad ku keeni karta in la ansixiyo xukuumadda Roble. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo dad badan oo ku heyb ahay ka shaqaysiiyey dowladda Soomaaliya, qaarkood xilal sare ay ka hayaan, ayaa haddana u ordaya inuu xubno wasiiro ahay ku yeesho xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Roble. Taliyayaasha madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaya in wasiirada cusub lagu soo koobo dadka taageersan taliska farmaajo si doorashada soo socoto xildhibaano loogu diyaariyo, isla markaasina ay dib u soo doortaan madaxweyne farmaajo. Hase ahaatee, muudey ayaa doonaya in wasiirada halkaasi qayb uu ka siiyo Roble, haddii kale marka la ansixinayo oo meeshaasi fawdo ka kici doono, isla markaasina mooshin oo dhexdhigi doono. dhinaca kale, xog xasaasiya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada oo isfaham ka gaaray astaynta doorashada kuraasta golaha shacabka, warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo shirka muqdisho ugu socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, ayaa sheegaya in isfaham hordhac ahi ay madaxdu ka gaareen astaynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada lagu dooranayo xildhibaanada. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxdu isku raaceen in dowlad goboleed kasta laga asteeyo laba deegaan doorasho oo caasimaddu ku jiraan. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxda ku shirsan Muqdisho uu ka soo baxo war saxaafadeed rasmi ah, balse xog hordhac ahi oo aan ka helna ayaa tilmaamaysa hannaanka loo asteeyey kuraasta golaha shacabka iyo goobaha lagu soo dooranayo. Aan ku horeynay Koonfur Galbeed, deegaanada waxaa lagu soo dooran doonaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana loo asteeyey in 69 kursi lagu soo doorto. Baydhabo ayaa loo asteeyey 44 kursi, halka caasimada rasmiga ah ee Baraawe loo asteeyey in lagu soo doorto 25 kursi. Gobolka Banaadir waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto 51 kursi oo kala matalaya beelaha Banaadiriga iyo beelaha gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Beelaha Banaadiriga ayaa leh 5 kursi, halka 46 kursi ay leeyihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Jubbaland ayaa lagu soo dooranayaa 43 kursi, caasimada Kismaayo ayaa loo asteeyey 27 kursi, halka 16 kalena loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada Garbaharay ee gobolka Gedo. Puntland 39 kursi ayaa lagu soo dooranayaa, waxaana caasimada Garowe loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi oo kala ah kuraasta gobollada Nugaal, Sool iyo Mudug, halka 15 kursi ee soo hartana lagu soo dooranayo magaalada Boosaaso, kuwaasi oo kala ah kuraasta gobollada Bari iyo Sanaag. Hirshabeelle waxaa lagu soo dooranayaa 37 kursi, caasimada Jowhar ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 15 kursi, halka magaalada Beledweyne loo asteeyey in lagu soo doorto 22 kursi. Galmudug ayaa lagu soo dooran doonaa 36 kursi, caasimada Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi, halka 12 kursi ee soo hartana loo asteeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.